daawo bi yàlla ko soo di waajal si mbir yi kon loolu nag di yaa ngi ko soo kale subscribe saa rek mbir ko foro daaw war ki ugu dambee yi nañ ko loogu magacaabo Ahmed Madobe ayaa garab u doonta imaaraat ka carab isla markaasi na sidii ugu hor imaan lahaa madaxweyne farmaajo dhaqaale xooggana ugu weydiisan lahaa imaaraat ka carabta ayaa warar hoose soo baxaya inuu halkaas u duulayo isla markaasina la doonayo inuu dhabar jibiyo madaxweyne farmaajo oo xilligiisa sii dhammaanayo isla markaasina weerar dhan kasta ah oo ku qaado hase ahaatee wararka ugu dambeeyada ayaa daawanaysaan daawad yaal subscribe saarcan sida media madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ku wajahan magaalada Abu Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta halkaasi oo uu xiriir toos ah ula leeyahay isla markaasina garab uu ka helayo maadaama Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu soo horjeedo dhaqdhaqaaqa madaxweyne farmaajo isla markaasina farmaajo cadow ay la tahay hase ahaatee imaaraadka ayaa garwaaqsaday inay garab xooggan siiyaan Axmed Madobe maadaama dagaal dhan kasta ah oo kula jiro farmaajo madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa u aadaya imaaraadka carabta inuu mashaariic cusub lasoo saxiixdo dalkaasi kaas oo ka saacidaya hirgelinta qorshihiisa cusub ee maamulka Jubbaland isla markaasina siduu isaga celin lahaa madaxweyne farmaajo wuxuuna qabateen dhan walba ka saaray isla markaasina inta ka harsan xil doorashadiisa madaxweyne farmaajo iska geejin lahaa ayay garab ku siinayaan wararka kasoo baxaya halkaasi wararka qaar ayaa sheegay in madaxweynaha diyaarad gaar ah ka qaadayso magaalada Kismaayo taas oo ka imaanaysa Imaaraadka Carabta inkastoo warkaasi xaqiiqdiisa si rasmi aan loo hubin laakiin warar qaar ayaa sheegaya waxaa macquul ah inuu jeebkiisa ka qarash garaysto isla markaasina uu dhanka ayo Kenya maro si kastaba ha ahaatee ma dhici karto in diyaarad ee imaaraadka laga leeyahay ay si toosa xadka usoo gudubto ee xadka khadka Soomaaliya isla markaasina ay kasoo degdeg Kismaayo ee ka qaado taas ayaa laga yaabaa inay caqabad weyn kala kulmi karto maadaama cilaaqaadkooda aad u hagaagsanayn Soomaaliya Imaaraadka Carabta waa inay amar soo siisa ama Muqdisho soo marta haddii aysan qaado haddii aysan arrintaas suuragalayna waxaa macquul ah ayaa la leeyahay in uu madaxweyne Axmed Madobe dhankaas maray doono iyo Kenya hase ahaatee arrintaasi ayaan la hubin inay diyaarad imaaraadka tu Kismaayo Kismaayo tu imaaraadka inaysan dhici doonin maadaama arrintaas lagu qabsan karo Imaaraadka Carabta imaaraadka carabta ayaa xiriir wanaagsan la leh maamulka Jubbaland iyo Puntland kuwaas oo khilaaf ba'an kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne farmaajo isla markaasina fallaago ka ah isbahaystay si kastaba ha ahaatee ayay imaaraadka carabta labadaasi maamul garab siinayaan imaaraadka carabta ayaa dhaqaale iyo mid farsamo ku taageero maamulkaasi kuwaas oo sababay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku raaci waayaan go'aankii ay ka qaadatay khilaafkii dowladaha khaliidka isla markaasina lagu go'doominayay dowladda qaran hase ahaatee arrintaasi ayay garab isku haystaan waxaa la leeyahay Puntland iyo Jubbaland ayaa iminka khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay garab xoogan la leeyihiin imaaraadka carabta haddii warkaasi aan ka baxno waxaa macquul ah maalmaha soo socda inay arrintaasi soo shacbaxdo si kastaba ha ahaatee wixii warar kusoo kordha dib ayaad kala daawan doontaan calan sida media dhinaca kale Kenya oo shaacisay inay laaysay dabley Al-Shabaab oo lagu tuhmayay bus weerarkii halkaasi ka dhacay isla markaasi weerar xoogan ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab ciidamada Kenya ayaa sheegay inay dileen afar nin oo ka tirsan weerarkii Al-Shabaab ee lagu qaaday bas marayay meel u dhow magaalo xeebeedka Lamu isla markaasina weerar ay kusoo qaadeen markii baskii uu ka fakaday kadibna ay ciidamada lugta ay galeen halkii weerarka laga soo qaaday isla markaasina ay ka taba tageen ay dhammaantoodba soo dileen waxaa lagu dilay weerarkaasi buska saddex qof halka dhowr kalena ay ku dhaawacmay soo gaaray kadib markii W hubaysan rasaas ood ugu qaadeen baska oo ka yimid magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ragga laga shakisan yahay inay weerarka soo qaadeen ayaa waxaa la dilay saacado kadib markii ay ciidamada ammaanku sameeyeen howlgallo dabagal ah isla markaasi halkii ay ku baxsadeen laga dabagalay halkaasina lagu soo qaarijiyey booliska ayaa sidoo kale gacanta kusoo dhigay nin la sheegay ama nin la qabtay xilligii howlgalka oo lagu shakisan yahay inuu ka mid ahaa dableydii buska weeraray isla markaasina gacanta dowladda ku hayso ma jirto cid sheegata weerarkii buska balse Al-Shabaab ayaa weerar noocan oo kale ah oo isla goobahaasi horay uga qaaday basas iyo gawaari ay booliisku leeyihiin oo halkaasi marayay booliska Kenya ayaa heegan sare ku jira xilliyadii ciidda Krismaska iyo dabaaldega sanadka cusub kadib warbixin ay soo saartay sirdoonka ka digay weeraro ay qorsheynayso ururka Al-Shabaab sirdoonka Mareykanka ayaa waxa ay dhahayn ciidaha Krismaska ayay damacsiin ururka Al-Shabaab inay weerar xoogan ku qaadaan Kenya isla markaasina ciidanka Kenya ayaa difaac xoogan la geliyey si kastaba ha ahaatee Shabaab ilaa iminka maysan sheeganin laakiin Kenya ayaa sheegtay in halkaasi Shabaab ay ahaayeen halkaa naga daawanaysa waxaa sida media fadlan la joogo kugu horreeya daawad yaal ciidamo ka tirsan guutada komandoska xoogga dalka Soomaaliya ee marka lasoo gaabay loo yaqaano danab gaar ahaan guutada 16-aad ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariri oo digle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab isla markaasina ay ku diyaarinayeen laba gawaari oo qaraxyo aad u waaweyn isla markaasina ugu talagaleen inay usoo diraan dhanka Muqdisho
saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi si gaar ah ugu fuliyeen deegaanka bolow eyle oo 4 kilomitir u jirta deegaanka berrile ee gobolka shabeellada hoose, islamarkaana ay ku burburiyeen 2 gaari oo xamuul ah, kuwaasi oo lagu diyaarinayay qaraxyo ismiidaamin islamarkaasina aad ugu culus, islamarkaana ay ku dileen ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab oo halkaasi goobjoog u ahaa, islamarkaasina qaraxyadaasi diyaarinayay halkan ay u aheyd xero ahaan. Si kastaba ha ahaatee, 30-kaasi iyo gawaaridii ay diyaarinayay ayaan dhulka lagu aasay kadib markii cirka laga soo weeraray. Taliyaha guudada 16-aad ee danabka Shaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa warbaahinta ciidamada qalabkii sida u sheegay howlgalka inuu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ka war heleen inay diyaarinayaan gaadiid qaraxyo ah oo ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka aan waxba galabsan islamarkaasina masaakiinta ah. Kaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa tilmaamay gaadiidka qaraxyada ku diyaarinayeen inay ahaayeen gaadiid waaweyn oo ah nooca xamuulka, islamarkaasina ay dhinaca cirka ah ka duqeeyeen, taasi oo sahashay iyadoo cidna uu khasaare ka soo gaarin in la burburiyo, sidoo kalena kumaan dooska ay ugu galeen hawdkii ay ku sugnaayeen howlgallada al-shabaab, islamarkaasina ay ku dileen 30 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, islamarkaasina hawdka markii loogu galay gabi ahaane intii farxadka ahayd lasoo laayay. Si kastaba ha ahaatee, taliyahani ayaa ku faanay inay 30 ay dileen islamarkaasina burburiyeen gawaaridii qaraxyada ahay, halka qaar kalena hawdka ay ugu tabagaleen islamarkaasina ciidamada si gaarka u tababaran ay soo dileen saraakiishii ugu sarsareeyey al-shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay danab ee ku toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano ee ka tirsan degmooyin ka tirsan gobolka shabeellaha hoose, islamarkaasina ee lagu xasuuqaya ururka al-shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, halkaasina khasaare badan ay gaarsiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha kale ee ay soo sheegaan ciidamada qalabka sida duqeymaha dabajooga halkaas ka socdo. Dhinaca kale, cabsi xooggan oo lasoo daraystay muwaadiniinta Mareykanka ayaa ku sugan bariga dhexe kadib markii ay waxyeelo geysteen, waxaa meel xun gaaray xiisadda u dhexeysa dowladda Mareykanka iyo Iiraan kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka duqeyn ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan, islamarkaasina halkaasi uu ku dhintay. Muwaadiniinta Mareykanka ee u dhashay ee ku sugan dalka Ciraaq iyo dalal kale oo carbeed ayaa waxaa lasoo daraystay cabsi xooggan, waxaana lagu cabsi qabaa inay Iiraan aad goosi ku dhaqaaqdo muwaadiniinta Mareykanka, islamarkaasina ay u adgudaan muwaadinkii laga dilay. War qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad ayaa lagu dalbanayaa in muwaadiniinta Mareykanka inay si degdeg ah uga baxaan dalka Ciraaq, sidoo kale ay sameeyaan feejignaan aad u weyn islamarkaasina xilli kasta ee la kulmi kara duqeymo xooggan. Madaxii hore ee sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in uusan arkin sabab ay Iiraan ugu falcelin weydo dilkii loo geystay Qaasim Suleymaan, waxaana uu sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan bariga dhexe ay ku jiraan xaalad xun, islamarkaasina cabsi xooggan soo wajahday. Waxaa aaminsanahay, ayuu yidhi, in muwaadiniinta Mareykanka militari ama diblomaasiyiinba joogta bariga dhexe ay hadda cabsi weyn dareemayaan, ayuu yidhi madaxii hore ee sirdoonka Mareykanka, islamarkaasina dalbaday in halkaasi iskaga soo baxaan. Muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan wadamo ku yaala bariga dhexe ayaa hadda dareemaya cabsi xooggan, waxaana muwaadiniinta qaarkood la sheegay in ay boorsooyinkoodii xidxirteen si ay uga badbaadaan aargudasho Iiraan ka timid, islamarkaasina laga yaabo aargudashadooda inay Iiraan xaddaaf ka dhigto. Si kastaba ha ahaatee, xiisad xooggan ayaa ka jirta halkaasi oo Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay ka degay magaalada Gaalkacyo ayaa xalay war saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Galmudug islamarkaasina xilligii uu kasoo baxay Muqdisho islamarkaasina kadib afka furtay. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo kan u gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug oo dib ula laabtay awooddii uu horay ugu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaan todoba oo la baxay islamarkaasina oo iminka taagan yahay aniga madaxweynihii Galmudug ah, islamarkaasina talada iminka aniga ayaa dhiibay ayuu taagan yahay. Sidoo kale, Xaaf ayaa amray gulihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeenada kale ee maamulka inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda. Ugu dambeyn 15-ka Janaayo 2020 ayuu amar degdeg ah ku bixiyey. Hase ahaatee, waxa uu leeyahay, awooddaydii hadda ayaan lasoo laabtay oo aan kala soo laabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha ka kooban Galmudug saamilayda siyaasadda dalka iyo dhammaan cid walba oo ay khusayso, waxa ugu dambeyn 15-ka Janaayo ay isugu yimaadaan shir loogu tashanayo jihaynta iyo
iyo ka talinta galmudugga ee badqabta ayuu yiri taas oo dhan. Sidoo kale madaxweyne xaaf ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu sababay inuu qaato go'aankaasi waxaa ka mid ah dowladda federaalka uu ku eedeeyey iyadoo adeegsanaysa awood ay beddeshay odayaashii saxda ahaa ee beelaha qaar iyo saamilayda kale ee siyaasadda oo ay doorku lahaayeen maamulkaasi ayuu yiri. Si kastaba haatee, madaxweyne xaaf oo aada u kacsanaysa markaasina caraysanaya iminka kasoo horjeesa dowladda federaalka Soomaaliya, taas ayaa la leeyahay waa kala guurkii dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina siyaasi kasta oo ku mucaaradayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaf wararkiisa dambe ayaa dib ka daawan doontaa daawadayaal khilaafkii uu isasoo taraya galmudug oo arrinteeda meel xasaasi maraysa. Xaaf oo laga yaabo inuu gaalkacyo kaga dhawaaqo maamul cusub.